aan xildhibaanka noqday ilaa hadda baarlamaanka waxaan la yaabanahay 175 145 maba dhaafaanbo 100 kale xataa meel ay jiraan waxa lagu leeyahay qaar ah jaamacada dhigto qaar ah waxa lagu leeyahay $2,000 la siiyo banaankaas loo diray marka baarlamaanka in musuq laga dhaafa fiican sababtoo ah waxa ku dhaartay kitaabki Ilaahay waxa u dhaartay inaad dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabaneysid ummadii ku soo doorteena u baahan in wax loo qabto qaar ah xabsiga ku xiran qaar ah dhibaateysan qaar ah macluul ku jiro hadda dadkii adiga aad mataleyso kursi ku mataleysay haddaadan waqtigaaga ama juhdigaaga aadan gelin ee aad u taagnaatay qaarna iska maqnaadaan qaarka joogana danahooda qaaska ka fikiraan wax soconaya ma aha ummadda soomaaliyeed waxaan aniga aan xildhibaanada sharafta la dhihi lahaa kursigan waxa ku mataleysan waa qabaa'il ama waxa ku mataleysan gobol dadkii aad ku magacaaf tirsataan meeshan waa qabiile dadkii aad ku magacaaf tirsan ku aftirsanayseen ayaa la rabaa in wax loo qabto in laga warqabo in dhibaatooyinkooda la ogaado in shaqooyin qaar ah baaga muunda ah qaar aan waxba aanan haysanin marka aniga xildhibaanada sharafta waxaan ka codsan lahaa hadda kuwa waxbarashada loo dirayna inay ku daysadaan maaha kuwa hadda gudaha joogo hadda dadkaas ma aqaana inay landheerayaal yihiin laakiin baarlamaanka u fiirsada wariyaala tihiin boqol hadduu cirka galo 170 ma dhaafo 105 xildhibaan weligood ma soo xaadirin intee jiraan ma la isweydiiyo ma laga wada hadlo marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkao dhanba waxaan ka codsanaynaa dadka inay soo gudbiyaan qofka fasaxa ku maqan iyo qofka aan fasaxa ku maqneyn qofka magaalada joogo laakiin haddii la dhaho baarlamaanka dadka gudaha jooga maxay soo xaadiri waayeen 100 xubnood ee qaarkood waxbarashada ku maqan waxbarashada loo diray koorsada loo diray haddii aad waxbarasho rabtid war nin maskiina kursigiisa ku fadhisay nin dalka joogaayo ah hore wax soo bartay ku wareeji laakiin ma aha inaad dadkiina kursiga adiga aad ka qaadatid ee haddana saas ay tahayne aa waxbarasho 2-3 sano ku maqnaatid ena lagugu sii naasnuujiyo marka guddoonka waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad haddii la rabo in si cadaalada baarlamaanka ay xildhibaanada joogaanna imaadaan kuwa dibadaha ku maqanna imaadaan hadda kuwa koorsada u dirteenna waa inaad soo celisaan aan idinka codsan lahaa soo hadal qaaday in xildhibaanada qaar waxbarasho ku maqan yihiin ama la diray ama lacaga lagu siiyo inay ka maqnaadaan baarlamaanka eedahaas maxaad cadeyn u haysaa xaggeysa ka imaanaya sababtoo ah xildhibaanada markii ay soo laabteen waxay u soo laabteen waxaa la rabay in baarlamaankan ay soo xaadiraan 275 haddii u badato 50-40 way xanuunsan kartaa laakiin inuu baarlamaanka koorankiisa dhammaadaba maba loogu talagelin xukuumaddaana ugu talagelin baarlamaankaana ugu talagelin sababtu maxaa keenaya waay waxaa keenaya waxay ogyihiin mooshino iska daba joog inay yaaliin waxa laga cabsanayna waa mooshinadaas markaa runta idiin sheego marka xildhibaanada ayaa la leeyahay war qaarna fasaxa la siinaa qaar guryihiina joogaa la leeyahay qaar waxbarashaa loo diraa intaas micneheedu waxaa waaye inuu baarlamaankaas aanan la keenin mooshin laakiin mooshinkaas annaga jeebkan ku haysanaa waana haysan doonaa ilaa uu baarlamaanka soo buuxsamo ma muuqato inaad mas-uuliyaddiinna gabteen maadaama aad ahaydeed inaad xiraasaadka kula xisaabtantaan guddoonka markaasoo mas-uuliyaddiinna meesha kama maqnaa hadda baarlamaanka qaabku u shaqeeyo iyo nidaamku u shaqeeyo waa u jeedaan baarlamaan hadda wariyaalaa tiin habeenii maalina nagu dhex jirtaan waddankan ilaahay ha u keeno ummad caadilah shacabka soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa nasiib xumo idinku dhacday ilaahay barya wax kaloo aan idin dhahayo ma jiro hadda dowladda waxaa u qorshaysay waxay dhacday ee keenaysaa dadka siin doontaa